wasiirka ganacsiga Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ka furay madasha dhaqaalaha Soomaaliya iyo Talyaaniga oo ay ka qayb galayaan ganacsato ka socota labada dal. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Sugaal Macalil Maxamuud. Shirkan looga hadlayay sidii ganacsiga Soomaaliyeed kor loogu qaadi lahaa oo uu dah furay wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya ayaa waxaa ka qayb galay in ka badan 150 kambani oo isugu jiray ganacsatada beeralayda ah, kalluumeysatada, iyo kuwa leh warshado yaryar iyo ganacsato u dhalatay dalka Talyaaniga oo Soomaaliya u yimid sidii ay maalgashi ugu samaysan lahaayeen. Safiirka Talyaaniga Soomaaliya u fadhiya wasiir ku xigeenka beeraha, mas-uuliyiinta rugta ganacsiga iyo ganacsato kala duwan oo ka socotay maamul goboleedyada dalka. Safiirka dowladda Talyaaniga Soomaaliya u fadhiya Ambassador Carlo Ambelini ayaa sheegay labada dowladood inuu u dhaxeeyo ganacsi fog oo soo jireen ah. Gudoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliyeed Maxamuud Cabdikariin Gabeere ayaa sharaxaya ganacsatada shirkan ka qayb galaysa iyo ganacsatada ka yimid dalkaasi Talyaaniga iyo waxa ay ka bedeli karaan ganacsiga Soomaaliya. Kulan weyn oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda ganacsiga, wasaaradda beeraha iyo rugta ganacsiga iyo safaaradda Talyaaniga ay halkan oo ka dhaco, shirkaas oo ku saabsanaa in ay yimaadeen ganacsato Talyaani ah oo maalgashadayaal ah oo runtii u badnaa dhinaca beeraha iyo dhinaca kalluumeysiga iyo dhinaca warshadahaba oo diyaar u ahaa inay ganacsatada Soomaaliyeed la wadaagaan in ay wax isla qabsadaan waxna isla maalgashadaan. Marka shirkaasi shir qurux badan oo ahaa, ganacsataduna si mug leh uga soo qayb gashay, weliba ganacsatada gobolladuna waa ay ka soo qayb galeen. Qaar ka mid ah ganacsatadii kulankan ka qayb galayay oo aan mikrofoonka warbaahinta dowladda la dhex qaadnay ayaa sheegay maalgashi Soomaaliya inay ka sameystaan ganacsatada shisheeye inay sababtay isbedelada horumarineed ee uu dalku cagta saaray. Rajadeenu waxay tahay sektorro la sheegay oo horal jaal looga hadlay, annagana aan soo diyaarino sida beeraha, kalluumeysiga, warshadaha yaryar. Waxaa jira dad Talyaani ah oo maalgabeenna ah oo taajiriin oo dhaqaalaha ay waxa ay leeyihiin ka sameeya dalka Soomaaliya. Jecelna runtii inay yimaadaan, waa dad cimiladooda yaqaana, waa dad dalkan ku noolaa boqolaal sano ka badan ku noolaa oo ka ganacsanayay. Shirkan maanta muhiimad weyn u leeyahay Soomaalida iyo adduunka oo dhan, maxaa yeelay waxaan soo jeesan doona in dhab badan oo danaynaya ama cabsi ka qabay inay waddankeena maalgashi ay ku subsidaan. Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo furay kulankan ganacsiga ah oo soconaya labada maalmood ayaa sheegay muhiim inuu u yahay kobaceena dhaqaale. Wuxuu ka dhigan yahay waa shir ay wada yeelanayaan ganacsatada Soomaaliyeed iyo ganacsatada Talyaaniga oo looga hadlayo sidii labada dal ay maalgashi u wada samaysan lahaayeen, ganacsigii ay lahaan jireen u soo wada celin lahaayeen, oo Soomaaliya, gaar ahaan Soomaaliya oo hadda iyadu ah dalka ka soo kabanaya dhaqaale burburka ee dagaalada sokeeya u keeneen, sidii Soomaaliya loo maalgashan lahaa ayaa looga hadlayaa halkan. Sugaal Macalin Maxamuud, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Muqdisho.